kumanaan qof oo ah taageerayaasha wadaadka Ciiraaq ee Muqtada Zadar ayaa maanta isugu soo baxay magaalada Baqdaad iyagoo ka qayb galaya dibadbax lagu dalbanayo in ciidamada Mareykanka laga eryo dalkaasi naga baxa. Kuwaas oo duulay waxaan rabnaa madaxbanaani ayay ku qaylinayaan dibadbaxayaasha oo isugu jiray rag iyo dhalinyaro caruur iyo haween. Wakiilka socda Muqtada Zadar oo ka hadlay dibadbaxyada ayaa aqriyay bayaan ka soo baxay wadanka saameynta badan ku leh Ciiraaq. Bayaanka ayaa ku baaqay in dhammaanba ciidamada shisheeye ay ka baxaan Ciiraaq, in laga laabto heshiiskii amni ee Ciiraaq kula jirta Mareykanka, in hawada Mareykanka laga xidho militariga Mareykanka, iyo in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uusan kibir muujin marka uu ka hadlayo saraakiisha Ciiraaq. Haddii dhammaan arrimaha la fuliyo, waxaan Mareykanka ula macaamilaynaa sida dal aan soo duulin. Haddii kale, waxaa la arki doonaa dal cadow ku ah Ciiraaq, ayaa lagu yidhi bayaankaasi. Joogitaanka ciidamada Mareykanka ayaa arrin xasaasi ah ka ahayd Ciiraaq, tan iyo markii diyaarad daroon ah ay ku dileen jeneraalkii reer Iiraan ee Qaasim Suleymaani iyo hogaamiyey ku-xigeenkii kooxda Al-Shaxda Al-Shacab ee Shiicada ee Ciiraaq. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Star TV.